guud ahaan ba shacabweynaha Soomaaliyeed ayay farxad u tahay inuu majaraha iyo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed uu qabto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waxay soo gaarayaan dhanbaalaha Hanbaliyeey oo shacabiga ugu hanbaliyeeyaan madaxweynaha cusub ee qarankan 26 sano dibta la tacaalayay uu xilligan yeeshay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu noqon doonaa hoggaamiye yimi xilli shacabigiisu u baahan yahay